maanta oo bishu tahay juun 30-keeda waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu nagu casumay soomaaliya hooygiisa aniga iyo bulshada oo naafada ah isagoo maaragtay noogu mahadcelinaya islamarkaasna hambalyo nagu siinaya in xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ay maaragtay khamiistii soo dhaaftay gulihiisa wasiirada ah ay maaragtay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah oo ay horgeysay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Madaxweynuhu runta aad ayuu noo soo dhaweeyey, wuxuuna u arkay arintan inay tahay arin guul weyn ee lasoo gaaray oo maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadka ay xukuumaddu suubisay oo ra-iisul wasaaruhu suubiyey in maaragtay ay noqoto mid oo maaragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hindi sharciyeedkii la maaragtay lasoo ansixiyey. Madaxweynuhu wuxuu naga ballanqaaday inuu maaragtay arintan nagala shaqeyn doono, uuna maaragtay u arkaayo inay tahay arin muhiimad gaara u leh Soomaaliya. Marka arintaasna waa arin guul kusoo dhammaatay. Hay-addan macnaha ay noo leedahay marka waxa weeyaan waxay noqon doontaa hay-ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.